بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت عن شو حفيسك دينتي وقافتة يا جبل كسرار أو ما أنت لوكو رجينا يكسر سمي هراء يو إسدوع سوى الله سو مجعابي أرتا إسدوع سوى ندعى عينه حنا إلى حلك هذا مطوع قده كوف زيو إسدوي هراء جريودنا إلى هاي هون حارستو عيسى أنت وسي وذا يكسر سمي كسيها يسجنا وحنا لناي ilaahay wuxuu ku astaray aad iyo aad wadu mahadsan tahay runtii diinta iyo qaafta gobolka saraar maxaa si guud uga warramo anagu kugu deegaan horta waxaanu aad u soo jeedin lahayn in la sameeyo istooyaal degmo in la sameeyo oo aan la shaqeyno anaga toos ma hoos imaado aan la shaqeyno taa waan codsan lahayn isduwaha diinta iyo qaafta waxaan la isduwa ku leeyahay hawl badan baa ku taala hawsha badan ku taala waxa weeye gobolkani waa gobol ballaaran 300 kilometer ayaa meelaha qaar isu jiraan 300 kilometer ee Caynaba ka fog waxa ka shaqeeya macallimiin ba ka shaqeeya macallimiinta gobolka ka shaqeeya diinta fidiya ee tuulo walba jooga waxay ku aad ku shaqeeyaan duruf adag ba ku shaqeeyaan 100% konton macaamadaha ka furan gobolkani waa macaamada dadku dhisteen oo qurbo jooga hadhisto bilaana kale gacanta ku hayo waxay u badan tahay macaamadaha iyo macallimiinta ka shaqeeya wax bulshada ka yimaa u badan yihiin wasaaradda diinta iyo qaafta iyo wasaaradaha kale tii waxaan uga baahanahay inay macallimiinta duruufaha ku shaqeynaya ee caruurta xufaada soo saaray waxaad arkaysaa tuulo yar oo iminka gabiyoodo dhowr waawooda baa laga helayaa 20 qof oo ciyaar oo jooga xufaada laga helayaa oo bulshadu sameysteen anaga iyaga intaan golaha deegaanka noqon baanu 5 iyo 6 ka sameyna gobolka oo maanta shaqeeyo board oo ciyaalka shaqeeyaanu macallimiinta qurbaha laga masruufa marka waxa loo baahan yahay wasaaraddu inay imaamada iyo ay wasaajidada aanay ku koobnaane tii ay macallimiinta gacanta ku hayso quraanka dhigayay diinta fidinay gacanta ku haysa loo baahan yahay sheekh albani wasiirka diinta iyo qaafta imika wasiir runtii de firfircoon qol imika intii joogay ah waxaan leeyahay gobolkani diinta iyo qaafta wuxuu u baahan yahay in diinta iyo qaafta wasaaraddu ay soo gaadho u baahan yahay waayo shacabku intooda badan iyaga wax dhista iyaga diintooda iyo quraankooda iyo diintooda hor u marsada marka waxaan leeyahay wasaaradda warbajad hal la siiyo xafiiska diinta iyo qaafta oo hal loo qoro xafiis wasaaraddu leedahay hal la dhiso hadda xafiiskan lagu shaqeynayaa waa xafiiska dowladda hoose qolalka dowladda hoose ka mid yahay marka waxaan leeyahay waa sheekh diintu weena yeelata meel ballaaran qurux badan wanaagsan ummaddu intooda badan iminka qofka aan diinta islaamka aaminsanayn ee gobolka saraar yimaada waynu meel uu ka akhrisan karo inay meeshan 100% muslim tahay weyn la helaa marka waxaan leeyahay wasaaraddu xafiis loo sameeyo budget loo sameeyo hal la daadajiyo ilaa macallimiinta iskuulada dhiga ama macaamada dhiga quraanka dhiga hal la gaarsiiyo